assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh daawadayaasha qiimaha badan maalin wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar waxaa marka aad ku bilaaban doonaa sheekooyin gudaha ingiriiska jiray ciwaanada kala duwan ee soo baxayo iyadoo dabcan kooxda west ham united u suuragashay kulankii xalal ciyaaray friday night inay ka badiyaan naadiga lagu magacaabo leeds united kulan kusoo ilaaday 2-1 guusha west ham united ay gaareen waxay kaga dhigantay inay soo fadhiisteen kaalin shanaad ee kala sareynta EPL waxaana hoggaanka 4 dhibcood kaga hayaan kooxaha spurs liverpool oo horyaalka isla hogaaminaya kooxda david moyes hogaamiyey daawadayaasha kama badan xala marka kooxda dhibaatay la kulmeen sababto ee goolkulaad laga dhigay wuxuu ka xanaaqay macalin moyes in dabcan goolahiisa fabianiska uu ku taagan xariiqinta goosha lagu talagalay markuu kabad badbaaday in la dhaho ku celi oo aaladda faalidaha lagu celishay markii dambena fabianiska badas laga dhashay waxaana kalesh ciyaaraanka lagu magacaabo kalesh aad uu kaga xanaaqay moyes laakiin moyes ciyaartooyis ma aysan niyad jabin markii laga cabar qaatay ciyaartooyda kale sausage iyo ninka lagu magacaabo ogbon inay guusha siiyaan qaybihii dambe ciyaarta sidaas ayaan dabcan west ham united ugu soo ragashay kulan dhib badan inay soo badiyaan laakiin david moyes wuxuu leeyahay dhibaatada far waa naga badatay ee gebi ahaanba meesha laga saaray macalimiin badanna way la qabaan sababtoo far waxaa la leeyahay qaladaadkooda sii badanaya daawadayaasha qiimaha badan kooxda west ham united sheekooyinkooda marka intaas kaga tagno bal markaana diirada saarna english premier league kulamada maanta la ciyaari doono EPL waqtiyada kala duwan ee soo galaya markii aan fiirino dabcan waxaa ugu horeysada haatan diiwaan gashan wolves oo qaabilaysa aston villa kulan soo geli doona saddexdii bargalnimo xilliga geeska africa waxaa xigi doona newcastle oo qaabilaysa kooxda west brom ciyaartaas waxay soo geli doontaa 12-ka maqhrinimo kadibna waxaa xigi doona kulanka weyn ee manchester derby oo soo geli doona 8-dii barfiidnimo xilliga geeska africa ciyaarta ugu dambeysa EPL toddobaadka 12-aad maanta sabtidii la ciyaari doona taariikhda 12-ka december waxaa iskahor imaanaya everton oo qaabilaysa chelsea kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga geeska africa bal markaana diirada saarna si kooban maad fijarka ama ciyaarta weyn la wada sugaya manchester derby waa man united iyo man city aragtida macalimiinta waxaan filin doonaa xoogaha ciyaartooyda shaxda macquulka kusoo geli karaan iyo waxyaabaha labadan kooxood ka dhexeeya marka hadii aan ku bilaano team newska akhbaaraadka labada kooxood akhbaarta wanaagsan united usoo yeeraysa garoonkooda lagu ciyaaray waxay tahay ciyaartooyda kale ah antony marshall edison cavani kooxda dib ay ugu soo laabteen kadib markii ay sageen kulankii ugu dambeeyey jawaaba germans league united ay saga hareen oo 3-2 ay kaga badisay kooxda rb leipzig waxay ka dhigantahay marka macalin ole gunnar solskjaer xiddigaha muhiimka u baahan yahay kulankan uu heli karaa dhinaca kale markii la fiiriyey joseph pep guardiola kooxdiisa akhbaarta wanaagsan ayadan waxay tahay hogaamiyaha dhanka weerarka sergio kun aguero kulankii bartamihii toddobaadkan germans league uu ciyaaray goolna uu dhaliyay ciyaarankan uu caafimaad qabaa laakiin wuxuu leeyahy guardiola marka waa ilaalin doonaa waxay u badan tahay marka inuu beddel kusoo geli doono oo aan lagu soo bilaabi doonin iyadoo ay jirto ilkan ku dugaan jug inay gaartay dana ciyaarankan waxaa la sheegay inuu tababar sameeyey jimcadii kulankan uu qayb ka noqon karo laakiin city waxaa dhaawac kaga maqnaan doona ciyaaraanka lagu magacaabo eric garcia sidee labadan kooxood kusoo geli karaan formation ahaan shaxda macquulka markii aan eegno dabcan kooxda manchester united aan ku bilaabi doonaa goosha waxaa u qaban doona david degay saa darteed waxay ka dhigantay waxaa ka horan doonaa degay harry megwa lindelof alex teles iyo sidoo kale wan bisaka garbeen noqon doonaa fred mactomany iyo bruno iskaashan doonaan halka rashford greenwood iyo marshall dhanka weerarka ciyaari doona waa shax macquul ah shax rasmi ma ahan haddii aan firino kooxda city waxaa goosha u qaban doona edison difaacada waxay noqon doonaan dias stones walker iyo ninka lagu magacaabo concelo iyadoo ay jiri karto dabcan mendy iyo ninka lagu magacaabo labort inay soo galaan shaxdan oo ay meesha ka baxaan stones iyo ninka lagu magacaabo concelo ama walker waa la arki doonaa qaabka uu dabcan guardiola garoon kusoo galo dhinaca kale gundogan iyo rodri qadka dhex iskaashan doonaan waxaa ka horeyn doona de bruyne saddexleeda weerarka waxay noqon doonaan mehrez sterling iyo gabriel jesus sida loo badinayo haddii aan firinay predictionka ama saadaasha kulankan shabakadu scored waxay ku saadaalaysa in manchester united 2-0 looga badin doona iyadoo garoonkeeda la joogo si lamida markii aan firino bbc da qabiirkooda caanka mark lawrenson asagana wuxuu ku saadaaliyey in man united ayagoo garoonkooda joogaan 2-0 looga badin doono marka kuwa ciyaaraha ka faallooda waxay isku raaceen maanta iyo saadaashoodaba in united laga badin doono idinkan aragtidiina ka dhiibta daawadayaasha qiimaha badan labadan kooxood xilli caraadkan sida ay ku bilowdeen ma wanaagsano laakiin toddobaadyadii ugu dambeysa kooxda city a form wanaagsan kusoo laabteen haatan waxay ka dhigantahay dabcan city saddexda kulan ee ugu dambeysa shabaqooda lama gaarin unitedna kulankan wuxuu ugu soo aadaya iyadoo dabcan niyo jab la kulmay markii germans league laga reebay toddobaadkan bartamihiisa si kastaba ay ahaatee labadan kooxood siday daris u yihiin ayaa dabcan kaalimaha EPLna daris ugu yihiin sababtoo united waxay ku jirtaa kaalin toddobaad ee kala sareynta EPL waxay leeyihin 19 dhibcood man cityna waxay ku jiraan kaalin sideedaad kala sareynta EPL waxay leeyihin 18 dhibcood waxay ka dhigantahay marka labadan kooxood dhinacyo kala duwan ayay daris ka noqdeen dhinaca kale daawadayaasha badan kooxda manchester united xilli ciyaareedkan garoonkooda EPLna ku ciyaaraan ma jecla Old Trafford sababto ah 19 gool xilli ciyaareedkan EPL dhaliyaan kooxdan waxaa u suuragashay 3 gool oo kaliya garoonka Old Trafford inay ku dhaliyaan daawadayaasha qiimaha badan kooxda manchester united waxaa u suuragashay haatan diiwaan gashan 4 kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaareen manchester city 3 kulan ka mid a guuleysteen dhammaan tartamada kala duwan oo ay ku jirto xilli ciyaareedka hore kulamada english premier league home away inay city ka badiyaan waxayna ahayd markii ugu horreysa sidaas ay sameeyeen
مدة هاتن لقى جوه تمان سنة كدي إن عكلا دا ولا يشكل بدن كواحد من جسنا هات الوحيد دوني يعني لقى ولا دم عن ستة أما كل ما دربي صدح كلنا أسلحه تدا ما أنتر تمدك كل دوني لبريان تن إمرك وهو رسل الله بكون يسجل أما كوي تمان سنة كدي إن عكلا دا ولا يشكل ما بدن سديد كلنا ودم بس كل ما من جسنا دربي إلا بدن كواحد سكور إما ذن لح كلنا أو كم يد وح جول استي كواحد مر ولا بسفر إيه أما أوي وكوي هذا سمرك عاو ستة ما بدن دون تمام دام سفر تام إن عكلا دا ولا يشكل ما بدن وحيابه وديوان قشنا دي أم فيرن وحقيب كواحد من جستي دا ولا يشكل ما بدن جرانك ترافد هاتن حكومة بدن تذبكرن أو سفر إيه كلمة إي بي إل زيادة تد أو ترافد حكومة دي غرامة وجع عليهن من جسد تسافر إنه كسر آذن لبعضن كحد مركل في ري توب فلات كمرج أمهريال كيرك واد إنجليز ككلمة إسكار إما ذن مت كان وحنا قن دانا كلن كي بقولي كونتنات أهريال كيرك واد كلي إيه كم جرت كلمة كسر يعني هيرك هاسة كم نجرت كلمة كل ما أنت تمد كل الدواني كعيارم زيادة تد بقولي كونتن كلن قن دانا مت كان أهريال كيرك واد إيه كلمة سديلة كلا قاعدة كونتن زيد كلن كمد وحاب بدس من جسد يونايتد أفرتن شن كلن كمد وحاب بدس سيتي أفرتنا تتبقى كل مرة بدعية جلنا إن عكلا دعوة ياشق ما بدنا وحيابه من جسنا تؤجر كمركي أن فيرن كل كان لقصة دعوة وحقيب كأم أما سجار وفيرن كرنا كواحد من جسنا تلو حربان إن هاتنا كفوا جدا قل دراني كجران كود كل عيل حلعات كان صوبته وحقد يوان قشن هدي ما أنت لقى بدي وحقول نقد دون تدا دعوة ياشق ما بدنا لح كورن كجران كود كل عيارم كل ما ذهري الك أفر كورن إن لقى بدي سدا صو يكون عدنا وحقودنا بس كواحد حلعات كه صدنا صدنا كوا أو مركز دب عن لحد كورن وهر السينات الكل عيارن سيسنك شن كورن أو كمد لقى بدي إن عكلا دعوة ياشق ما بدنا ciwaanka waxa qayb ka ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo u soo ragashatan ee markuu imaaday Febraayo 2022 kooxda Manchester United in ciyaarahankan EPL uu noqdo kan ugu saameynta badan sababtoo ah 42 kulan oo ciyaar wuxuu ku dhaliyay 15 gool 12 goolna caawinaad uu ka geystay in akala daawadayaasha qiimaha badan waxyaabaha kale ee kooxda Manchester United loo diiwaan gelinay waxa qayb ka in kooxdan ay ku fiican yihiin soo kabashada xilli ciyaareedkan waxa uu diiwaan gashan kooxdan 15 dibcood oo ay taagnaayeen xaalad laga badin karo dib inay u soo laabteen oo ay 15 dibcood arursiyeen saadartay markaa United waa koox markasta sameyn karto waxa loo yaqaan comeback ama soo laabasho daawadayaasha qiimaha badan bal markaan soo qaadano kooxda Manchester City waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga daabacay City xil ciyaareedkan way selectan kulamada ugu dambeeyay haatan waxay doonayaan markii ugu horeysay xil ciyaareedkan kulamada English Premier League saddex kulan oo isku xigta inay badiyaan in akala daawadayaasha qiimaha badan kooxda Manchester City waxay doonayaan sidoo kale to saddex kulan oo isku xigta kooxda shabaqood xil ciyaareedkan la gaarin kulamada EPL taas oo kale inaan doonto dabcan kooxda inay saldhigta dhanka wararka dhanka difaaca waa hadii caaway sida sameeyaan ama ay guuleystaan in akala daawadayaasha qiimaha badan kooxda Guardiola oo saddex kulan isku xigta kulamada horyaalka shabaq oo difaacayaan waxa uu dambaysmay 2019 in akala daawadayaasha qiimaha badan kooxda Manchester City waxa leh xil ciyaareedkan safar kuma fiicno sababtoo ah safar markay aadeen kooxdan dib afar badan lumiyaan gaar ahaan waliba waxa leh City haatan waxa uu diiwaan gashan in 12 dibcood ugu dambeeyay safar ay ku heli karaan 7 dibcood kamid ay kasoo tageen waliba safar waxa uu diiwaan gashan kulamada ugu dambeeyay EPL aadeen 5 kulan ay soo badiyaan 5 kulan waa looga badiyay 2 kulan barbar dhacay galeen daawadayaasha qiimaha badan Raheem Sterling culays xoogana saaran sababtoo ciyaareenkan waxa leh 16 kulan oo kulamada Premier League Manchester United oo ka hor imaaday wali gool muusan ka dhalin hadaba caaw ma soo ilin doona waqtiga u deyn doona in akala waxa la ingiriiska ugu dambeeyay oo Man City uu ciyaaray kulamada Manchester gaar ahaan English Premier League markay yihiin kulamada shabaq gaaro oo City goal dhashay United ka dhaliyo wuxuu ahaa James Milner oo 2013 ka dhashay Man United todobaad sano ugu dambeeyay ciyaarahan ingiriis ah ma uusan gaarin shabaq Man United kulamada EPL oo ay Manchester derby la ciyaaray City saadartan Sterling Kyle Walker Foden iyo ciyaartooda la heli karo Ingiriiska oo caawa kulankan qayb ka noqon kara xitaa Stones waxa la leeyahay shabaqa United ma gaari karaan si ay u soo ilaayaan 7 sano ciyaartooda Ingiriiska City u ciyaareen oo Manchester United shabaqooda gaari la intaas aan ka gudbeyna sheekooyinka Manchester derby idinkana aragtidiin ka dhiibta bal markaan soo qaadano ciyaartooda ka hadlayeen kulankan waxa qayb ka Bruno Fernandes oo shalay ku guuleystay laacibka billaah English Premier League bishii November ciyaarankan wuxuu sheegay dabcan Manchester United inay xilciyadkan soo ilaayaan karto 8 sano English Premier League ay ku guuleysanin Bruno wuxuu leeyahay jabki Champions League I'm Alice Kadigno. sidoo kale ciyaarankan wuxuu leeyahay Man United waxa leedahay awood ku aadan in xil ciyaareedkan EPL ku guuleystaan in akala Bruno Fernandes daawadayaasha ma badhaatan wuxuu soo qabaraba legend ee kooxda Man United ku faanaan Cristiano Ronaldo kaas oo dabcan u soo gashay muddi United uu joogay inuu 4 jeer ku guuleysto awal malinta billaah EPL halka Bruno Fernandes 17kiisa bilood ugu horeysa haatan EPL uu joogo 3 bilood ayuu oo kala duwan ku guuleystay laacibka billaah taas oo ciyaarankan laga filan karo xitaa inuu gaaro rekordka ciyaaranka ugu badan awal malinta billaah EPL ku guuleystay waxaana ugu badan Sergio Kun Aguero oo 7 jeer qaaday in akala ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne asigana wuxuu ugu baaqay ciyaartooda City inay kulankan diirad saaraan Kevin wuxuu ku faraxsan yahay xilliga mashquulka dhaxda laga galo December la soo gaaray in Manchester City 100% form ahaan isla qabsatay ciyaarankan wuxuu doonayaa bandhigga City inay joogtayaan Kevin De Bruyne wuxuu kalsooni ku qabaa kooxii safka hor EPL ku soo laaban karto xilli ciyaareedkan horyaalka qaadi karto markii Kevin wuxuu leeyahay waa inaan ku soo badnaa kulanka dabcan Manchester derby Old Trafford oo aan bandhigeena joogteena wali wuxuu leeyahay waqtiga loo baahanay soo laabanay maadaama haatan in qondon koox walba iyo tabarteeda sababtay todobaad kasta waxa la ciyaar doonaa
saddex kulan ee koox kasta ciyaar doonta kulamada Premier League oo kaliya marka Kevin wuxuu leeyahay waqtiga loo baahnaa soo laabanay dib u dhac dambe looma baahan horaan u socono daawadayaasha qiimaha badan aragtida macallimiinta kulanka markan ku soo gabagabeyno ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay Man United awood inay leedahay sidoo kale tan kuwa ciyaara ka faalada warbaahinta wuxuu leeyahay dalil kasta noo soo jeediyaan dhagta jalo kuma siin doona waxaan koox awood badan horyaalkana qaadi karno wuxuuna leeyahay jawaabta loo baahan yahay gudaha garoonka ku bixin doonaa dhinaca kale Guardiola wax culays ma saarna wuxuu xushmad ballaaran u soo jeediyay ama uu dabcan tixgeliyay dhigiisa Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay inuu yahay macallin fiican Man United shaqo fiican uu ka hayo Guardiola wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay kooxda kulanka inay wajihi doonto xilli aan ku jirin xaalad xasiloon macallinkan wuxuu kalsooni ku qabaa inay badin karaan oo wuxuu leeyahay macallin kasta wuxuu jecel yahay kulamada Manchester Derby inuu badiyo waliba gaar ahaan Old Trafford inaan ku soo badanno waxay ka dhigantay leeyahay wax weyn inay tahay oo aan kooxaha kale farin ugu diri karno intaas aan kaga gudbayna sheekooyinka Manchester Derby bal markaan soo qaadanay si kooban ciwaanada jaraa'idada Ingiriiska ee daabacayaan iyo qodobada kala duwan ee soo baxay ciwaanada waxaa qayb ka ah daawadayaasha qaran markii aan filino ama qodobada xanta hadan ii muuqdaan in kooxda kubadda cagta Liverpool macallinkeeda Klopp uu sheegay bisha Janaayo inay ku adag tahay suuq inay galaan sida ciyaartay u soo qaataan taasi oo leeyahay Liverpool dhibaato qabta dhanka dhaawacee haddana Klopp suuqa ma geli doono si Liverpool ee kooxay soo daabaceyso dhinaca kale kooxda Chelsea ciyaareenkeeda lagu magacaabo Colin Hudson-Odoi waxaa weli daba gal gaar ah ku haysa kooxda FC Bayern Munich 20 jirkaan waxay doonayaan inay ka qaataan ama ay ka iibsadaan kooxda Chelsea markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado si shabakada goal.com soo daabaceyso dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxa Man City iyo Man United waxay fariin u gudbiyeen dhigooda Borussia Dortmund waxayna wajistay in laga iibiyo ciyaareenka lagu magacaabo Haaland maadaama dabcan Dortmund diyaar u 30 jirka inay iska iibiyaan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado markaas ay ku heli karaan in ka badan 100 milyan oo pound Dortmund waxay ka carareysaa hadii ay sii haystaan Haaland oo la gaaro June 2022 in ciyaareenkan loo qaadan karo markaas 65 milyan oo pound sida heshiiska iyo qandaraaska lagu jibin karo sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qayb ka ah daawadayaasha kooxda kooxda Arsenal waxay la kulmeen arbaax xoogan kadib markii ogaadeen ciyaareenkii qalqaalada ugu jiray Dominic Szoboszlai oo 20 jir inuu ku biiray kooxda RB Leipzig bishan Janaayo wuxuuna kasoo tagay kooxda Salzburg sida Sky German ee daabaceen iyo Sky Sports waxaana Leipzig ciyaareenka ku qaadanaysa 25 milyan oo euro sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan ciyaareenka lagu magacaabo Koke oo kabtan u ah kooxda Atletico Madrid 28 jirkaan wuxuu sheegay in dabcan ciyaareenka lagu magacaabo Messi uu jeclaan lahaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona ama xitaa hadii ay macquul tahay inuu isku dayo inuu kooxda Atletico Madrid imaado Koke wuxuu leeyahay ciyaareen kasta jecel in Messi kooxdiisa ku soo biiro dhinaca kale Koke wuxuu iska fogaa sheekooyinka aadan Premier League inuu soo aadayo gaar ahaan Manchester United xiiso u qabto ninkan wuxuu leeyahay waxaan rabaa Atletico Madrid inaan ciyaaraha ku dhameysto si shabakada AS ay soo daabacday dhinaca kale daawadayaasha qaran badan tababaraha kooxda Barcelona Koeman wuxuu kalsooni ku qabaa sodon jirka Hollandeska Gini Wijnaldum inuu heli karo bisha Janaayo haddii kooxda Barcelona ay bixiso 18 milyan oo euro inkastoo dabcan Barcelona ay doonayaan ciyaarahanka markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado si bilaash inay ku qaataan si shabakada Mundo Deportiva ay soo daabaceyso daawadayaasha qiimaha badan bal marka aan tagno gudaha Talyaaniga aan filino ciwaanada kala duwan ee jaraa'idka daabacayaan waxaan filin doonaa marka waa shabakada caanka La Gazzetta Sportivo iyo qodobada ay soo daabaceyso La Gazzetta Sportivo waxay koobarkooda siiyeen macallimiinta dabcan kala hogaamiyaan AC Milan iyo Inter Milan waxay leeyihiin magaalada Milan ayuu haatan u muuqdaa inuu u socdo isku wadaagta ama horyaalka Talyaaniga waxay leeyihiin labadan kooxood loolan horyaalka dabcan ku dagaalami doonaan inkastoo leen Antonio Conte kooxdiisa soo dhac weyn ay qabsay Champions League ka haleen haddana waxay leeyihiin Conte iyo kooxdiisa Inter Milan 100% diirada waxay saaradaan horyaalka halka dabcan leen Stefano Pioli kooxdiisa Milan way isku kalsoon yihiin xilli dabcan Ibrahimovic kooxdana ku soo laabanay saa darteed waxay leeyihiin magaalada Milan waxay u muuqataa magaalo haatan loolan horyaalka ka bilaawday labadan kooxood tartami doonaan dhinaca kale macallin kooxda Juventus Andrea Pirlo wuxuu amaanay isfahan ka dhexeeya Moratti CR7 kadib markii Juventus iyo UEFA Champions League kaalintood gruubkooda kaga soo baxeen macallin Pirlo wuxuu leeyahay waxaan ka doonayaa labadan ciyaartoy haatan intay qabteen in ka badan ayaan ka doonayaa Corriere dello Sport markii aan fiirno qodobada ay soo qaateen waxa qayb ka ah oo ay ka hadleen kooxda Lazio oo diyaar u ah dabcan inay loolanka Italian Serie A u soo jeestaan kadib markii kooxdan u soo gashay inay u soo baxaan wareega 16-aad ee Champions League ee naadiga Lazio loolanka Serie A ay ku soo laaban karaan markii laga cabir qaato daawadayaasha qiimaha badan kulamada haatan ee ciyaar doona waliba daawadayaasha qiimaha badan waxa la leeyahay 12 maalmood lagu soo foola Lazio kulamada ciyaarayaan ama jadwalka Italian Serie A kooxdan waxa u qorsheysan 15 maalmood inay ku ciyaaraan 4 kulan 4taas kulan oo simbolka hadii ay badiyaan Lazio hoggaanka ku soo laaban karaan inkastoo leeyahay dabcan Lazio waxay loolan adag kala kulmi doonaan kooxa ay ka mid yihiin Napoli Roma iyo Juventus haddana wuxuu leeyahay macallin Simone Inzaghi horyaalkan hadda u soo jeesanaya sababtoo ah shaqadeena kood waa qabsan u dhahay oo dabcan wuxuu leeyahay haatan horyaalkii iyo Champions League waan diiradda saari karnaa maadaama Champions League wareegii 16 u soo baxnay dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Sassuolo oo u soo ragashay dabcan inay ka badiyaan naadiga Benevento ciyaar dabcan ahayd mid niyad jab ku soo ilaatay waxayna ka dhigantay haatan Sassuolo 4 dhibcood kaliya hoggaanka in looga hayo Tutti Sportivi markii aan fiirno qodobada soo qaateen wuxuu leeyahay Diabalo oo dhahay Juventus ciyaarahan kan uu isaga tagi doonaa Juventus wuxuu
una aqbala meesha inuu kala wareego Alvaro Morata saadarta wuxuu diyaar u yahay bisha Janaayo inuu baxo waxayna u badan tahay Argentinaska inuu ku qanci doono in bisha Janaayo inta laga gaaro kursiga kaad uu fadhiyo Juventusna ay diyaar u tahay ciyaaranka inay ka iibiyaan Manchester United si ay kaga soo qaataan Paul Pogba ama ee Paris Saint-Germain siyaan si ay kaga helaan ninka lagu magacaabo Mauro Icardi dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan waxyaabaha kale soo qaateen waxaa qayb ka ah oo ay leeyihiin Haaland ayaa wuxuu ka hadlay damcan ciyaartoyda uu jecel yahay Haaland wuxuu sheegay kubadda cagta inuu aad iyo aad u daawado jecel yahay CR7 iyo Salat Ibrahimovic marka Haaland waxa leeyahay waxa macquul ah Juventus inuu imaado si uu CR7 kaga garab ciyaaro waa hadii kooxdan ay bixin karto lacagaha Dortmund ay ku doonayso ciyaaranka xagaaga nagu soo foole oo 100 milyan oo pound ka badan ka bilaabanay bal markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Spain aan soo qaadano ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada daabacayaan shabakada caanka ah markii aan ku bilaawno waxay marka koowaad ka hadleen kala qaybsanaanta ka jirta Madrid derby oo ay leeyihiin magaalada Madrid caawa lagu kala qaybsami doonaa kulan xiiso badan wuxuu dhex mari doonaa Real Madrid Atletico Madrid macna Zidane wuxuu leeyahay kulankan waxa favorite ah ama aad iyo aad ugu cadcad uu ka dhawaajiyay kooxda Atletico Madrid maadaama uu leeyahay xilciyaadkan wax guuldarro aysan la kulmin bandhigoodan heer sare u yahay laakiin farqiga u dhexeeya labadan kooxood waa 6 dhibcood oo Atletico Madrid hoggaanka ayaa dariskooda waxay ka sareeyaan Real Madrid hadii caawa sidaan kooxiisa guuleysto 11 habeenimana waxaa looga hindan hoggaanka 3 dhibcood oo kaliya waxayna ka dhigantay kooxda Madrid inay soo laabatay waliba sidaan wuxuu kaashan doonaa in kooxdan labada kulan ugu dambeeyay dhibka badnaa ay ka soo badiyaan Sevilla iyo Borussia Mönchengladbach akhbaarta kale Real Madrid waxay tahay daawadayaasha qiimaha badan naadigan waxaa dib ugu soo laabtay ciyaaranka lagu magacaabo Federico Valverde oo dhaawac ka soo kabtay halka dabcan Diego Simeone asagana uu qirtay in kooxdiisa in badan ay ka fiican tahay Real Madrid laakiin wuxuu leeyahay dabcan hal kulan wax kasta laga filan karaa shabakada caanka ah markii aan filino ayagana waxay cover siyan kulanka dhexmara Real Madrid Atletico Madrid oo ay leeyihiin derby capital derbiga caasimada waxay leeyihiin labadan kooxood wuxuu ugu soo aadaa kulankan waqti muhiim ah xilli dabcan Champions League u soo baxeen wareegooda 16aad bandhigooda fiican ay soo cishteen captain Ramos waa diyaar waxaana dabcan waji ka waji sagaar iman doona caawa Luis Suarez oo dagaal culus dhexmari doona halka Zidane iyo Simeone ay dagaalami doonaan Zidane wuxuu qirtay in Simeone kooxdiisa ay tahay kooxdu ugu cadcad horyaalka xilli ciyaareedkan qaadi karta hadii aysan musiibo ku dhicin Mundo Deportivo Anferino waxay marka koowaad ka hadleen FIFA the best oo ay leeyihiin dabcan abaalmarinta FIFA the best waxa u tartami doonaan Lionel Messi oo Barcelona u ciyaaro Robert Lewandowski oo u ciyaara kooxdi kubadda cagta FC Bayern Munich iyo Cristiano Ronaldo oo ka tirsan leeyihiin kooxdi Juventus laakiin waxay leeyihiin CR7 Messi waxa u badan tahay inay noqon doonaan malxiis ama inay noqon doonaan malxiisayaal oo sanadkan ku guuleysan doona ninka ugu cadcad Robert Lewandowski sidoo kale Mundo Deportivo waxay soo bandhigeen ama ay ka hadleen saddexda macallin oo sharaxay abaalmarinta FIFA the best kuwaas oo kale ee Klopp oo Liverpool hogamiyo Hans Flick oo FC Bayern Munich hogamiyo iyo Marcelo Bielsa oo Argentina oo hogamiyo kooxda Leeds United saddexdaas macallimidkood ayaa loo dooran doonaa macallinka adduunka ugu wanaagsan sanadkan 2020 biladan FIFA the best qaybeeda kala duwan waxaa la bixin doonaa dabcan daawadayaasha 17 bishan December ama shan maalmood kadib ayaa la bixin doonaa ugu dambeyntii Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen kulanka dhexmara doona Real Madrid Atletico Madrid waxay leeyihiin kulan adag oo derbi maaja la daawan doonaa ayadoo dabcan leeyihiin sidaan kooxdiisu waa laga cadcad yahay markii laga cabir qaatay in Atletico Madrid xilli ciyaareedkan wax guuldarro aysan la kulmin farqiga labadan kooxood u dhexeeya haatan waa 6 dhibcood daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena wargeysiga ugu caansan ciwaanada ee sameeyeen sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay intaasan ku soo ilaalinayna fadlan hadii aad tahay saaxiib nagu cusub danaalkayga subscribe saar assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh